بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي هبون داوديال هلكان وا ربسي نيوز وحات كسو دواتان قودوبada ugu door koron ee wararka aniga hinana waxa kamida Somaliland oo shaacisay inay xaqiisay dawooyinkii uga iman jiray magaalada Muqdisho Professor Jawari oo ka hadlay sida ugu fudud ee doorasho qof fiican ay uga qayb qaadan karto Somaliland iyo waxaad warkan aad ku daawan doontaan xuk ku saabsan madaxda ugu sareysa ee dawladda federaalka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay ee ahlu sunna oo kor timid shuruudaha guddiga doorashooyinka galmudug ah intaas waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door koran ee wararka arabsiga iyo sanadinayna marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka adno saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada iyo muuqaalada aynu halkan ku soo baahino hagaag aynu ku bilaawno Xukuumadda Soomaaliland ayaa shaacisay in gabi ahaanba ay joojisay dawooyinkii uga iman jiray magaalada Muqdisho shuruud adagna ku xirtay. Xukuumadda Soomaaliland oo hoggaamiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in waqtiga xaadirkan ay joojisay dhammaan dawooyinkii uga iman jiray magaalada Muqdisho. Soomaaliland ayaa dawooyinkaasi looga keenay jiray Muqdisho waxaana shuruud ay uga dhigeen in ay sitaan waraaqado ay bixiso hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland oo lagu sheegay in lagu hubinayo badqabka daawooyinkaasi. Daawooyinkaasi hore uga iman jiray magaalada Muqdisho la keenay jiray gudaha Soomaaliland ayaa waxaa markii hore madaarka Hargeysa kaga soo degi jireen iyagoo wax shuruud ah ama warqad aan lagu xiri jirin. Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Muuse Xuseen Xaaji Yuusuf oo hortagay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in daawooyinkii ka iman jiray Muqdisho inta badan ka soo degi jiray madaarka Hargeysa ay joojiyeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaarka Hargeysa ay ku qabteen daawooyin dhacay oo uu sheegay inay ahaayeen container dhan isla markaana uu Soomaaliland soo gelinayay nin caddaana isagoona ka gaabsaday in uu soo bandhigo ama uu shaaciyo magaca shaqsigaasi iyo halka uu ka imaan jireen daawooyinkaasi. Waxa uu intaas ku sii daray markii hore waxaan dalka soo geli jiray konteenaro dhan oo daawooyin dhacay ah oo aan madaarka ku qabannay oo nin ajaanib lahaa oo aan isagana ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciga ah ayuu yiri gudoomiyaha u hadlay. Waxa kale oo uu gudoomiyuhu sheegay isagoo guddiga golaha uga warbixinaya howlaha hay'adda dhowrista in gudaha Soomaaliland ay ka joojiyeen shirkado iyo warshado hore ugu howlgeli jiray kadib markii ay baadheen heerka uu gaarsiisan yahay tayada wax soo saarkooda. Waa hagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiga News. Sida ugu fudud ee ay Soomaaliland kaga qayb qaadan karto doorasho ka dhacda Soomaaliya ee qof fiicod ayuu soo bandhigay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari gudoomiyihii hore ee golaha shacabka isagoo la hadliyay TV fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari markii hore waxa wax laga weydiiyay waxa keenay in hakad uu galo wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland muddo 3 sano ah. Waxa uu sheegay intaasi uusan garanaynin sababteeda isla markaana ay tahay gaabis la sameeyay oo dadaallo muddo soo socday oo laga gaabiyay ayuu ku micneeyay. Gudoomiyaha ayaa ka gaabsaday cidda qaadaysa mas-uuliyadda fashilka la xiriira in uusan qabsoomin muddo 3 sano ah wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo meel wanaagsan marayay. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo arrimaha doorashooyinka wax laga weydiiyay sida Soomaaliland ay kaga qayb qaadan karto waxa uu sheegay in isagoo u arko in warqad la xiriirta soo xulista kuraasta ama matalaadda ay ku leeyihiin beelaha dega Soomaaliland dowladda federaalka Soomaaliya loo gacan geliyo xukuumadda hoggaanka haysa ee Soomaaliland si ay u soo xulaan. Waxa wax laga weydiiyay haddii ay ka biyadiidaan arrinkaas waxa uu sheegay in sida kale oo dhaanta oo sahli karta isla markaana aan damqinin boogaha dadka Soomaaliland aan la sameynin. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku taliyay in wax walba wada hadal lagu dhameeyo isla markaana natiijo mira dhal ahna ay uga tagaan dowladda soo socota si ay u sii ambaqaado. Waagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiga News waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore subscribe ka adno saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada aynu halkan ku soo baahino.
haddii aynu eegnana xog markan aan idiin soo gudbinayno waxa ay sheegaysaa in madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya laba garab ay kala noqdeen. Caadiyan madaxda Soomaalida ayaa siyaasadda ku kala fogaada markii uu soo dhow yahay waqtiga kala guurka waxaana hadda soo idbaxay khilaaf dhowr bil ee ugu dambeysay la hadalhayay kaas oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaaliya. Madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorashada dalkan ka dhacaysa 2020 iyo horaanta 2021 habka loo wajahayo waxaana tani ay horseeday in laba dhinac ay kala noqdaan sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen Arab CNews. Khilaafkan ma ahan mid shaqaalaha kale ee dowladda saameyn ku leh, waxa uu kaliya uu ku kooban yahay arrimaha doorashooyinka. Warar ay heshay Arab CNews ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre xubnahan ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada ay u dhacdo sida ku qoran dastuurka dalka, taas oo ah baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha halka xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay. Haddii kalena lagu celinayo nidaamkii 2016 ee ahaa ergada 51 ruuxa. Dhinaca kale waxaa oo xulafo ah madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad waxa ayna doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod islamarkaana la baal maro dastuurka oo ay ku qoran tahay in madaxweynuhu uu yimaado doorashada labaad ee golaha ee baarlamaanka. Dooda mas-uuliyiintan labada garab noqday ayaa sababay in 3 jeer fariin loo diro baarlamaanka oo ahayd inay Isniinta kulmaan balse baajiyay. Madaxweynaha ayaa rabaa in doorashadu ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qayb galin shacabka oo idil balse dhowr kun oo shacab oo matalayaal ah ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa rabaa in dadka ay soo xusha dowladda isagu keento Muqdisho halkaasna lagu codeeyo. Madaxweynaha ayaa rumaysan in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in uu dib u soo laabto. Waxa uuna sababta u adeegsaday in dadku uu meel isugu keeno oo ay doortaan. Qeyre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorashada noocaas ah ay tahay wax aan dunida horay uga dhicin oo caqliga saliimka ah uu diidayo. Waxa ayna ku adkeysteen inaysan jirin meel ay uga gudbi karaan qodob dastuuri ah. Khilaafkan soo ifbaxa ayaase la ogeen halka uu ku dambeyn doono. Ahlu Sunna ayaa ka hortimid shuruudaha guddiga doorashooyinka galmudug. Ogaanka sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa si weyn uga horyimid shuruudo uu shalay uu shaaciyey guddiga farsamada maamul u dhisidda galmudug, kuwaas oo la xiriira ka mid noqoshada golaha wakiilada galmuduga. War ka soo baxa Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in shuruudaha guddiga aysan quseyn 20 xubnood ee dhowaan ay soo xushay maamulka Ahlu Sunna. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa shaaciyey inay xur u tahay xubnaha laga siiyey baarlamaanka labaad ee galmudug, taasina ay ku caddahay heshiiska ay gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga doorashooyinka ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan weli aqoonsaneyn islamarkaana aysan ku lahayn wax matalaad ah. Ugu dambeyn waxa ay Ahlu Sunna ugu baaqday dowladda dhexe inay ilaaliso heshiiska labada dhinac ee ay wada galeen, waxayna tilmaamay in dhankooda ay sidii ay u fuliyeen. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo guddiga farsamada uu soo saaray 11 qodob oo la doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug, iyadoona qodobadaas ay saameynayaan dhammaan 89 xildhibaan ee baarlamaanka galmuduga. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa haatan ka socota soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee galmudug, waxaana shuruudahan lasoo saaray xilli aanay horey u kala caddeen qofka noqon kara mudane baarlamaan ee galmuduga.
gaag daawad yar saaxiib yar warkaad ka daawaneysan arabsi news waxa ay nagaynta aad ku maasantiin daawashada warkan warkiis xigan intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo waxaan idin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe ka noo saartaan.